gudlatay wagul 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 gudlatay xurimo ya wahawduba wagulale ya wahawduba gobad way dashe ya wahawduba angaltadini ya wahawduba taabo guntado ya wahawduba bidigin minimo ya wahawduba kuigaydamo ya wahawduba gurtida sadkay ya wahawduba karwazenado abana la gabyo ya wahawduga ugeraro ya wahawduga yeskayago gad adakabo adam songaliyo gada kado yeskayago gad adakabo adam songaliyo gada kado yeskayago gad adakabo adam songaliyo gada kado gudlatay wagul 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 gudlatay xurimo ya wahawduga wagulale ya wahawduga gobad way dashe ya wahawduga angazadini ya wahawduga shacabku guntado ya wahawduga bidigi minimo ya wahawduga kuigaylamo ya wahawduga gurtida dadkay ya wahawduga karwazenado gabyo ya wahawduga ugeraro ya wahawduga yeskayago gad adakabo adam songaliyo gada kado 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 adam songaliyo gada kado aanin ku kaftame golay wax yar waxaan isleeyahay sababay doonaysaa han noqote dadka ma baqdin ma inda guduudna maalay xilligi inda guduudinta iyo dadka loo hanjami jiray ee u dhigay marka waxaanadiin in isbedelka etoobiya ka yimid codka shacabka lagu keenay codkiinaana shaqaynaya allahu akbar maanta waa maalin ay raggii nasiibka wadaagayay alaabintii dhaqaalay ay jireen guul ayaan la rabay maanta waxaan aaminsan doonaynaa oo laga faraxsanahay asmara jiis adduunka iyo jamhuuriyadda federaalka ee ethiopia waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah waxaan muddo ku soo jirnay labadii eelooyi wara dhashay inay kala irdoobeen oy kala harareen laakiin maanta waxaan u jeesanaynaa jihada horumarka cadaaladda iyo barwaaqada maanta hamiyeenna waxaa weeyaanaa nabadkooda noolaana iyo guul hadafkeenna waa inaan colaadaka colaad la-aana seexanno urta fiican oo degan geygan waxaa wada joogay geesiyo ay hooyo wada dhashay oo muddo colaad aan cid ka dambaysa la garanay la dhexdhigo waxaan maanta aad ugu faraxsanahay jamada wadaniga horeynta soo ogaadeenya oo lagu soo dhawaynayo garoonkeedii kubadda cagta waday waday waxay ahayd xaruntii jamada waday waxay ahayd caasimadii jamada waxaan ku soo dhawaynaynaa jamada iyo heshiiska asmara bis agreement nabadii geliyada iyo horumarka iyo cadaaladda iyo barwaaqada ayaan rabnaa inaan caalamka wax la qaybsano adduunkiisa kale ka dambaynaa oon colaad iyo qori ku hortaaganahay waxaan aad u rajaynaynaa in aan barwaaqo sooranka adduunka ku jiro insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waalaykum assalaam waraxmatullahi
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ولا لا يروى السلام يا بغل في بغل وحمد السلام يا صلاة السلام كا علوية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كيف تقول عليال وحين ما تسوين ليس بنا بحاد البلاران وحادي هاي نوغيرية غايلة وتاريخية وقوية هاي بنا بحي هاي هيدي فوق عين جبدة اوان الف يو بلمدة حي توبيا. وحان اذا كوهم بليين ايا سيبا العرنة اذا كوهم بليين ايا عني وكوهم ايا اوكا جبهدة اوان الف اوان بوين جانين ومد يمين جانين تاريخ العالم وصل دوين ايا تاريخ سماها مريحة ومريحة دول يرديان ايا قرن من اللي يصل دوين ايا ومد عالم كوهن اللي يصل دوين ايا ولا ليان وحاري برادر داريا يسو تنازل يسو سمر يسو قبصة شوك معاس قبصة تال يقين أن دولان بمان سوماليا دلك استيد سومالي استيد وحاني إلا هاي إذن كو آدو معصر عن سود وين نمانتا فرحانا يوقع إن سود وينو هشيسكي أي قادي جبهتي أول عليك إيو دولك دحاري يوتوبيا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ما ما لا ما يا شرف مودن إلى ما ما لا ما يا شرف مودن أجو Bye.
intaas kadib waynu garanaynaa waana maraynayaa barnaamijka aynu isugu imaanay runtii waa hal qodob weeye. Halkaa qodob wuxuu noqon doonaa waa midnimo beesoo midnimo ma hayso oo dabadda wadarda horeynta soomaalida ee adeega iyo dowladda etoobiya oo heshiis taariikhi ah ku galay rasmara. Horta taas weeye ajantaha isugu imaanay ee ugu muhiimsan taas weeye shucuurteena ee aan tusno adduunka iyo gobolkeena aan ka soo jeednay shabeelle iyo soomaali state iyo dowladda federaalka iyo dhammaan ummadda maslaxada gobolkan jecel oo dhan. Aan ugu imaanay waa khudbadeeya laakiin odayaashi iyo barnaamijka odayaasha waxaa la doonayaa ilaahay inaan rajayno, ilaahay inaan barino nusradan uu ilaahay inoo keenay inuu inoo sii siyaadiyo inaan barino ayaa la doonayaa walaalada. Waxaa maanta haddii siday u ahaydan ku nasiinay jawxo haddii la soo baxa garoonka nayrama qaadeen, laakiin ma garanaysaa xagga dambe ayna furan, xagga dambe yaayna furan. Sidaa darteed walaalayaal, ilaahay ma garanayso ku xidhnaanshihiisa. Waxaan hadda ilaahay ka imaanay nin walbaba kuma taabanaya ogow, nin walbaba waxaan xagga ilaahay ka imaanin oosan ilaahay kuu qadarin oosan ilaahay amrin kugu dhici maaye ogow, wayna weynan aad oga hadlo inuu ilaahayna kugu cadaabi ogow. Sidaa darteed waxaan idinku dardaarmayaa midnimo sidii aanu isku naqiinay sidaa ma tahay cabdiamaan samagaraysa sidaynu isku naqiinay weeyaan sidii oo si ka daran soomaali maanta oy taariikhdu ku beegnayd 28-kii bishan Oktoobar sanadkan 2018 waxaa magaalada Godey ee xarunta gobolka Shabeelle lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo shacabka magaalada Godey ay ku taageerayeen heshiiskii dhowaan ku dhexmaray jabhada wadaniga xorriyadda Ogaadeeniya iyo Itoobiya magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. isu soo baxan oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxa ay shacabku dareenkooda wadaniyadeed ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiska dhexmaray jabhada wadaniga xorriyadda Ogaadeeniya iyo Itoobiya.
isu soo baxani ayaa waxaa khudbada aad u qiimo badan ka soo jeediyey madax ka mid ah jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya. dadka shacabka ah ee kasoo qayb galay banaanbaxani ayaa waxaa wajiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn aad u badan. isu soo baxani oo socday muddo saacada ah ayaa ugu dambayntii waxa uu ku soo gabagaboobay guul iyo jawi farxadeed. hayaan maxamed dile stefi magaalada Adam so galio gada kadou.